assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal waxa aan halkan ka bilaabi doonaa qormooyin dhowr ah oo aan ku eegi doono dilalkii iyo shirqoolladii siyaasadeed ee caanka ahaa ee galaaftay nolosha madax muslim iyo gaalaba leh oo wakhtiyo kala duwan la dilay kuwaasi oo aan ka soo qaadanayo buugga caanka ah ee dilalkii qorshaysnaa ee dunida ka dhacay waa qorshayaasha dil ee ugu caansan ee lala beegsaday dad caan ah waxa kale oo aan qormooyinkan ku eegi doonaa sidoo kale basaasiintii ugu halis badnaa io dunida soo maray iyo howlgallada xusuusta reebay ee ay geysteen waxaa ku jira kuwa adhaxda gooyay ummadda islaamka oo ahaa masas lagu dhex beertay kusoo dhawaada saaxiibayaal mawduucina koobaad ee shirqoollada dil oo aan ugu horreysiin doono shirqoolkii dil ee lala beegsaday boqorkii qiimaha badnaa ee sacuudi arabiya waa boqorfaysal bin cabdilcasiis aal sacuud sababta dilkiisa cidda fulisay iyo cidda looga shakisan yahay in ay soo maleegtay aan macluumaadkoban ku horeyne waa kuma boqorfaysal فيصل بن عبد العزيز بن عبد الرحمن آل سعود وحو كل شيء مجال هذا الرياض عاصمة بقرتوية السعودية إربية صارت كي كل بقول إيه اللي وحد القرشي سن لجو خارجي بشي مارش شن إيه اللي بعدين كيدي سنة كي كل سجال بقول إيه شن إيه تنكي وحاو بقر كي صدحات إيش سلالة ده السعودي كبقرتوية السعودية تليني أنتي وده حيسي بقول إيه فري اللي إلا كل سجال بقول إيه شن إيه بقر عبد العزيز آل السعود ahaa aasaasihii dowlada boqortooyada sacuudiga boqorfaysal waxa uu ahaa ilmaha saddexaad ee boqor cabdilcasiis sanadkii kun sagaal boqol iyo lix iyo labaatankii waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda iyo amiirka mandiqada xijaas sannadkii uaaoqo yo fariyosoddonkii waxa uu hogaaminayay ololo ka dhan ah yaman oo lagu guulaystay intaas haddii aynu kaga gudubno macluumaad kooban oo ku saabsan shakhsiyadda boqorfaysal bal aan isweydiinaya haddaba ayaa dilay sideese u dhacay shirqoolka dilka boqorku subaxnimo salaase ah shan iyo labaatankii bishii maarj sannadkii kun sagaal boqol iyo shan iyo toddobaatankii si lamid ah subaxyihii ka horreeyey boqorfaysal waxa uu soo shaqo tegay qasriga al yamaama waxa uu ku sugnaa gelin horeba xafiiskiisa kadibna waxa uu u gudbay qolka shirarka ee xafiiska golaha wasiirada waxaa horyaalay waraaqa sugayay in uu saxiixo isaga oo kala socodsiinayay howlumaalmeedka boqortooyada sacuudiga waxxamiiska u saarnaa koob qaxwo ah qahaadh iyo xabado timir ah inkasta oo uu ahaa nin baraarugsan oo og xadhkaha shirqool ee u daadsan min washington talavive ilaa london haddana subaxdaasi ma filayn in cadowgu usoo dhex mari doono ama ay usoo dhex mari karaan xubnaha qoyskiisa oo isaga oo isla goobtan ku sugan dhowr xabadood madaxa lagaga dhufan doono waase qadar oo noloshu waxa ay ku socotaa sida ku xardhan ee ku qoran lowxul maxfuudka ee uu allah subxaanau wa tacaala u qadaray in ay amuuruhu u socdaan waxa uu ahaa geesi soo maray dunida muslimka oo aan la gabban aragtidiisa iyo sida uu wakhtigaa u arkayey hooga iyo balambalka la mariyey shucuubta carabta oo dhulkooda loo qeybsanayay aan qorshaha dilka kusoo noqonnee subaxdaasi salaasada ahayd dadka uu la kulmayay ee xafiiska kusoo booqanaya waxa u, u, u ta qorshaysnaa si e in uu kulala qaato wafdi ka socda dalka kuweit waxaa xafiiska soo gaadhay wasiirka shidaalka ee dalka kuweit alkadimi iyo sidoo kale wasiirka shidaalka i sacuudi arabiya axmed zaki alyamaani kadib markii ay hore isku soo arkeen labadan wasiir ayaa wasiirka shidaalka ee sacuudigu wax uu dhigiisa kuweyd ballan uga sameeyey boqorka waa boqor faysale sidaasi ayay iyaga oo wada socda ugu soo galeen xaaladda amni ee qasrigu waa ay sugan tahay ilaaladu waxa ay ku sugan yihiin goobahooda sidoo kalena borotokoolku waa mid hawshiisa qabsanaya kulankii u socday mas-uuliyiinta ayaa waxaa dhacday arrin lama filaan ah qolkii shirku ka socday waxaa soo gelaya wiil uu boqor faysal adeer u yahay oo lagu magacaabo faysal bin musaacid bin cabdilcasiis ilaalada waxa uu ku wargeliyay in uu salaan kooban ugu gelayo adeerkii oo boqorka ah sidaasi ayuu qolka kusoo galay markeli ah waxa uu la soo baxay baastoolad awood badan oo u diyaarsanayd oo uu qarsanayey kuna qarsanayay hilaabta weyn ee gu-iisa ama jubbadda uuhuwanaa waxaanu bilaabay in uu saddex badood oo rasaas ah madaxa kala eegto boqorka kadib markii uu iska dhigay nin boqorka usoodu soo dhawaanaya oo salaamaya oo madaxa ka dhunkanaya xabadihii waxa ay si sahlan u cuskadeen madaxa boqorfaysal bin cabdilcasiis ilaaladii goobta joogtay ayaa isku duubay oo ninkii qabtay wasiirka shidaalka ee sacuudiga ee goobta joogay waxa uu ilaalada amray in aanay dilin ninka dilka geystay ee ay hayaan daqiiqado kooban kadibna waxaa la wareegay ninkii sirdoonka iyo ilaalada qasriga boqortooyada halka si deg deg ah boqorkii loola cararay cisbitaalka balse nasiib daro dhaqiiqado kooban kadib uu halkaasi ku qurbaxay oo ku geeriyooday mar keli ah dunida waxaa la gaadhsiiyey warka dhiilada leh ee dilka boqorka dalalka muslimka ah oo dhan waxaa si gaar ah u taabtay geerida naxdinta badan shucuubta soomaaliyeed waxay ka mid ahaayeen dadkii sida weyn uga xumaaday geerida boqorfaysal maadaama boqorfaysal xidhiidh weyn oo soo jireen ah la lahaa shacabka soomaaliyeed halkaasi ayay ka bilaabmaysaa haddaba is-weydiinta ah yaa dilay boqorfaysal markiiba reer galbeedka iyo dalalkii dilkan soo qorsheeyey waxa ay sababeeyeen in ninka dilka gaystay uu yahay nin laasimay isticmaalka daroogada kaasi oo maskaxda lagaga jiray in muddo ahna xanuunsanaeyey dilkaasina yahay shil dabiici ah oo aan lahayn ujeeddo siyaasadeed balse xaqiiqadu intaasi waa ay ka qoto dheer tahay xogo kale oo reer galbeed ahy waxaay maalintaasi dilkan ku sababeeyeen in ninka dilka geysta uu u aarayay walaalkii oo hore boqortooyadu xogtaasi oo ah mid dhalanteed ah laguna marin habaabinayay cid kasta oo danaynaysay dilka boqorka in ay wax ka ogaato geesnimadii iyo go'aankii boqorfaysal dagaalkii lixda maalmood ee carabta lagu jabiyey kadib boqorfaysal bin cabdilcasiis ayaa si cad uga soo horjeesaday una adkaysan waayey falalka xun ee israa'iil ka waday qudus iyo falastiin isagoo oo dhinaca kalena go'aansaday in uu ka gudbo khilaafkii ka dhexeeyey isaga iyo jamaal cabdinaasir madaxweynihii dalka masar waxaanu boqor faysal albaabka ka xidhnay cid kasta oo dhexdhexaadin u socotay oo danaynaysay in carabta iyo yuhuudda la heshiisiiyo si tallaabo tallaabo ahna dhulka reer falastiin iyo dalalka kale carbeedba loo siiyo yuhuudda waxaanu boqorku allaa irxam watay shuruud adag oo ahayd in marka hore israa'iil laga saaro falastiin kadib markaas lawada hadlo waxaana shuruudda asliqi kari weyday yuhuuddii oo aan aqbalin intaas kadib allah unaxariistee boqor faysal waxa uu qaatay go-aan geesinimo leh oo lama filaana hortiina aanu qaadan hogaamiye islaam ahi dabadiina aanu qaadan haddaba go-aankaasi waxa uu ahaa kadib markii uu boqorku ogaaday in israa'iil ay taageero buuxda la garabtaagan yihiin wadamada maraykanka iyo wadamada reer yurub oo ingiriisku horkaciyay waxa uu wareegto aanay ka filaynin kusoo saaray in aan maraykanka iyo xulufadiisa laga iibin karin wax shidaal ah waxaanu qabtay khudbado badan oo uu dadka ku baraarujinayay isla markaana uu ugu sheegayey in aanay qaadan karin gumaysiga reer galbeedka ee aan gabashada lahayn iyo diinla dirirka cad ee ay wadaan reer galbeedku haddaba go'aankaasi uu soo saaray boqorfaysal waxa uu wadnaha gooyey yuhuuddii iyo reer galbeedkii waxaa laga dareemay shidaalkii sacuudiga wadamadii reer galbeedka waxaa safaf dhaadheer loo galay goobihii shidaalka laga iibsan jiray badi wakhtigaa dadku waxaay u geeriyoonayeen qabow badan oo dalalkaasi ka dhacayay iyshidaalka oo markaasi ahaa mid muhiim u ahaa noloshooda oo ay howlo badan u adeegsanayeen intaas kadib markii kumanaan dad ahay shidaal la-aan u waxyeeloobeen gebi ahaanba gaabis iyo gabaabsina ay gashay noloshii reer galbeedku si ay eeda maraykanka iyo israa'iil waxa ay dejiyeen qorshe lagu khaarijinayo geesigii boqor faysal bin cabdilcasiis qorshaha waxay ka bilaabeen in ay qoriga ugu dhiibaan boqorka qof ka mid ah qoyskiisa si uu u khaarijiyo boqor faysal waxaa gudaha maraykanka lagu soo tababaray wiilkan uu adeerka uu ahaa boqorfaysal ee lagu magacaabay jiray faysal binu musaacid binu cabdilcasiis kaasoo loo dhiibay baastoolad si uu adeerkii uga takhalluso shan iyo labaatankii bishii marc sanadkii kusagaal boqol iyo shan iyo toddobaatankii faysal binu musaacid oo ay adeegsanayeen c i eda maraykanku waxa uu usoo galay boqor faysal xaruntii boqortooyada ee riyaad ninkan ayaa soo dhex raacay wafdigii la kulmayey boqorka ee uu ka mid ahaa wasiirka shidaalka ee dalka kuweit faysal waxau usoo dhaqaaqay dhanka boqorka isaga oo iska dhigayay siday mid madaxa ka dhunkanaya boqorka waxaanu isla markiiba la soo baxay baastoolad isaga oo dhowr xabadood madaxa kaga dhuftay waxaanu damcay inuu goobta ka baxsado gacanku dhiigluhu balse waxaa isla markiiba qabtay ilaaladii boqorka sidaas ayaanu ku shahiiday boqor faysal bin cabdilcasiis allah u naxariistee isaga oo siddeed iyo lixdan jir ah sidaas ayay ku dhacday in aan danaha maraykanka aanu ka hor iman wixii intaa ka dambeeyey boqor sacuudiyaan ahay ama amiir kale oo carbeed ama boqor kale oo carbeed ilaa wakhtigan boqortooyada sacuudiga boqoradii soo maray ee kala dambeeyey waxaay dabadhilif u yihiin maraykanka mana jiraan dibadii boqor sacuudi ah oo qaadan karayay go-aamadii geesinimada lahaa ee uu qaatay boqor faysal allah irxamo halkaas ayaa sidoo kalena walaalaha reer falastiin ay ku waayeen garab iyo gaashaan garab iyo gaashaan bir ah warbixinnadii ugu horeeyey ee ninka dilka geystay faysal bin musaacid ayaa ku tilmaamay mid maskixiyan u xanuunsan waxaana la geeyey xabsi ku yaala riyaad dhacdadaas kadib waxaa gebi ahaanba la xidhay riyaad muddo saddex maalmood ah oo baroor diiq ah faysal bin musaacid fuliyaha qorshaha dil waxa uu wax ku bartay dalka maraykanka halkaas oo uu ka galay jaamacadaha colorado iyo berkley oo california ah ardaydii uu wax la baran jiray waxay ku sifeeyeen arday afgaaban oo aan hadal badnayn waxbarashadana ku koobnaa oo aan dad dhexgal lahayn waxaa kale oo la sheegaa in wuddadaasii aada u qaadan jiray daroogada oo uu ahaa nin khamriyacaba kadib markii uu ka tegay maraykanka waxa uu u wareegay bayruut caasimadda waddanka lubnaan halkaas oo la sheegay in uu si xun u isticmaali jiray daroogada iyada oo aan la shaacinin sababta ka dambeystay isticmaalkiisa daroogada sidoo kale wuxuu tegay dalka jarmalka markii uu ku laabtay boqortooyada sacuudi arabiya mas-uuliyiinta dowladda sacuudigu waxa ay kala wareegeen baasaabooradii uu ku lahaa dalka dibaddiisa maalmo kooban kadibna waa marka uu dilkan geysan doono انتاس اي نكسو قبقبينينا قرشي هي دل اما شرقول كي دل بقر كي سعودي عربية بقر فيصل بن عبد العزيز آل السعود او كمد اها مضح دي اقو وناك سنيد دوني دا مسلمك قيبتن قيبت هي اي قرشك او دل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته